فهد ياسين مقدشو كسو وجهن ياسين فري او عيد انو دياري اي كولنجيس او جددك مقدشو حرتي هوتيك لذي جنو يو اير داقاق باللاوضي سراكيشي هر اي نسا او وعد كمر اي قرب تاقن يهين فهد ياسين مقدشين اان رغو لباتين كرن شاقرية وربحن تقل ورية دوان دون كلاو ذاق انو حق حساسية ما اتك فهد ياسين قو انك ياسين فري جددك او حرن كولنجيس iyo arrimo kale ee muuqaal leh tala dhaca oo YouTube kan galwarre TV subscribe soo saara aan ku bilaabo faydaysan xajidaar tali hore heeyadan masuulada isdoonka qaranka ayaa ku soo wajahan daqiiqadaha soo adan magaalada Muqdisho iyadoo Muqdisho laga dareemay dhaqaaq ciidan dhinaca garoonka diyaaradaha ayaa laga dareemay dhaqaaq iyadoo ay xirantahay wadada gasha airport-ka magaalada Muqdisho ee ka baxda isgooyska lambar 4 ياسين فري يا دياري عيدا مسود وين يا فهد ياسين حاج داهر رسل مركان إلى رأو النغونا يا انتو مقالدا مقدشو كستو كان يهيد لذي جينو يو هتال كويا لا أغارك قرنك ديار رضاها مقالدا مقدشو مركان لغا سبطو قرنك ديار رضاها عيدا مدا كستو كان يو هقامني ياسين فري سيدو كلاو حاجر عيدا مو واتو كرن جيس ويقون كستو كان غارك هتال جزيرا Suudaweynta Yaasiin Farri uu sameeyay Fahd Yaasiin Xaji Dahar ayaa noqotay mid markaas si weyn ay markaas ula yaabeen masuuliyiinta ugu sarreeya dawladda. Waxa wacad ku maray Yaasiin Cabdullaahi Farri in Fahd Yaasiin uu gulibaatayn karin magaalada Muqdisho ayna u hayaan ciidamo ilaaliya hoteelka uu degayna korka wardiyiin doonaan. Iyagoo sheegay in xasanadooda isticmaalayaan sidoo kale Coronajis oo sargaal sare hore uga tirsan hay'adda nabadgelyada haddana xaliban qarnaya isaga laftirkiisa xirtay qayb ka mid ah jeedka magaalada Muqdisho wadada lambar 4 ka baxday ilaa ay garoonka ee qayb ka mid ah ciidamada ayaa Coronajis ayaa ku sugan iyagoo u diyaar garoobaya Faadaysan Xaji Daahir ayaa ka soo doonaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar isaga oo markaas soo gaaraya magaalada Muqdisho isla markaana kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho qorshaha imaatika Faadaysan ayaa ah in uu u gudbo magaalooyinka ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka sidoo kale ay ka mid tahay Jowhar oo aadi doono sidoo kale wararka la duwan hadlaya sheegaya in Fahd Yaasiin oo kursiga xildhibaannimo u doonanayo magaalada Jowhar iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle uu ballan qaaday inuu soo siinayo sidoo kale magaalada Muqdisho waxa dhawaan ka furmi doona kulan weynaha xisbiga nabad iyo nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Fahd Yaasiin ka mid yahay foolaadka xisbiga warbixino kala duwan oo markaasi nisoo gaaray oo aan helin ayaa sheegaya in ay u diyaariyeen Yaasiin Cabdullaahi Farri iyo Coronajis arrimo la xiriira sida markaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay indhaha uga qarsatay talooyinkii Fahd Yaasiin. Yaasiin Cabdullaahi Farri oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa lagu warramay in hadda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyadoo soo dhaweynta Fahd Yaasiin loo sameeyay ay ka qaybgalayaan xildhibaano heer qaran sidoo kale siyaasiyiin isaga oo dhawaan baaqan doona gurga oo madaxweyne Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Imaatka Fahd Yaasiin ayaa ku soo aadaya xilli xaalada xasaasi ay jiraan isla markaana hay'adda masuulada oo la wareegimaha salaad oo ay aad siyaasadda isugu diidanayeen sanadihii la soo dhaafay dhowr jeerna uu Fahd Yaasiin ku eedeeyay inuu yahay maha salaad xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oona u soo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ninkaasi u dhiibin hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka oo uu ku tilmaamay inay tahay ad laf dhabar u amniga qaranka loona baahan yahay in wax badan laga qabto markaasi taxaddar dheeraad ah loo muujiyo shagray xogahan qadfalan ugu wadaagaa rutiidina tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.